guddiga hirgelinta maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa magaalada dhuusamareebe caasimada dowlad goboleedka galmudug waxa uu ku qabtay doorashada 4 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya kasoo gelaysa deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug kuraastan ayaa waxaa ku tartamayay musharixiin dhowr ahaa waxaana kursiga koowaad ee hoob 138 ku wada tartamay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo musharax kale ee naciimo xuseen cali waxaana ugu dambeyn ku guulaystay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kadib markii ay tanaasushay naciimo xuseen cali sidaa darteed waxaa doorashada si rasmi ah kursigaasi hoob 138 ugu guulaystay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo helay 86 cod kursiga labaad ee hoob eber 7 waxaa ku wada tartamay faarax cabdi diini iyo maxamed cabdi cali waxaana ku guulaystay faarax cabdi diini kadib markii uu tanaasulay musharixii la tartamayay faarax cabdi diini ayaa cod gacantaag ah waxa uu ku helay 76 cod oo ahayd dhammaan ergadii goobta ku sugnayd kursiga saddexaad ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa isna waxaa ku guulaystay cabdulaahi aadan kulane oo helay cod gaaraya 101 kaasi oo ah dhammaan ergadii ku sugnayd goobta waxaana tanaasulay xasan cabdi jaamac oo ahaa musharixii la tartamayay raysal qorane abshir ayaa ku guulaysatay kursiga tirsigiisu yahay hoob 83 ee baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka doorashadiisuna ka qabsoontay magaalada dhuusamareeb cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya